حقيقة لقى لقاضي إلهان عمر دنت لقي ليه سمحيت هاي محال لقد معصيه ولا قربها لكن أرنت عقبت النقطي وإلهان عمر مال أي كمرت أي لقى هاي وأنا ربعنا إيش يقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإن سلام يا شعب كسوة مالية دو قودة هان ملك سودوني دا أكيد جوكتان ولكن عبد الله مع الحسين ورجينا يا أنه ونبض إيا عاف ماد قبنا الربيغان أو مركة لديو إنو كلنسيي إساقا يا مهاد داسيو إذا لو سوقناتي ولا ليال مركة هوري النبيغان عليه الصلاة والسلام أم كودة صلينو إنتي يعني سلو أغين شاكدو أو داد كسوة مالية دو كو أغاين واسوة دافتي هبلاي أم هبلو ساقاشن دقري صدح بغولو دقري أفرتن دقري بوساو ريغم مغل جرتي شاكدو إنتي آن نقاني waa soo dhaaftay arinta soo korortay ayaan rabaa inaan idin ka dibgeeyo bal muqaalka noo share garo like tan ugu badan waxay talee tusaale qaybta commentiga nagu soo wadaagi doontaay soo dhaw maraykan ma joogtaa kanada ma joogtaa uk ma joogtaa hadii jawaabtaad haatay manager saadi xirsi waxa ku haysa qiimo dhimis 515 waxa idin haysa daawo sokor dhiikar cholesterol hadii wajigaaga dulduleel uu leeyahay wajigaaga haar uu leeyahay timaha ay ka daataan jilbaha ka kiciladahay lugaha ay ku xanuunayaan daawo maasha Allah tabaarakallah daawadaas oo ka sameysan geedka dacarte fadlan manager saadi xirsi waxa ku haysa qiimo dhimis 515 hadii aad rabtid inaad ka shaqeysid manager saadi xirsi waxa ka caawin doonta qaabkaad online kaga shaqeysan lahayd waliba si free ah oo bilaash ah adoo gurigaaga joogta ka shaqeysan karta income kaadan waa kordhin doonta waxaad haysataa chance weyn hun ahaanti account kaadan kor ugu qaadi kartid daawo aad la daawada doontid aad oo dalban doontid linkiga hoos ayaa idin soo dhigay videoga aad daawanaysid commentigiisa waa manager saadi xirsi waxaan aaminsanahay inay si fiican ku soo dhaweyn doonto aad iyo aad walaalayaal sida hore barnaamijkayga ku soo aragteen waxaa la socoteen dabaaldegii 18ka bishii May ee Soomaaliland laga xusay waxa dib u soo cusboonaaday إلهان عمر هذا الهين تيدا إلهان عمر هذا الهين تيدا أي دبوس عثماناتي أنا جا عادي دوادن بيسا تهذا نوادن بيسا سؤال آد مهم أنا وكويدين دونا وقيبت كومنت جا أي دقولوا وداك دون تاي بل مركو هرسيدا وحد عين إلى دعو إلهان عمر وهل إذا لا تشوك تبع كله تدكي سومالي إسكوشيكا Who the fuck is she؟ إلهان عمر وهل كان إذا لا تشوك تبع ba waxay idin leedahay dad Soomaali sheeganaya runtii kelmadaas dad badan oo shacabka reer Soomaaliland ah meel walba dunida ay ka joogan aad bay u damqisay way ka harsan way runtii sidee baa anagana loo dhigi kara dad Soomaali sheeganaya anagoo Soomaali ah marka qudbadahan 18ka May iyo wixii ka dambeeyay maalintii maalinta ka dambeysa markii shirar la qabto Ilhaan Umar hadalladeedii lagu soo qaadanayo runtii waa buu madow oo markasta Ilaahay Umar ay tabi doonto isla markaasina aan leeyahay kuna soo celinaya war qofka duu mas'uul yahay dadka Soomaaliyeed ee markaas uu la deegaanka yahay oo u dhax joogo dhaxa u ahaado hadii kale tan iyo mid lamida ayaa kugu dhacayso aydaydu way soo socotaay ku sii soco The next election, you have to show who you are. Yes. You have to show who you are. Waxa laga doonayaa in aad dabada u tuurta. Maadaama doorasho ay soo socoto oo election xoogan uu soo socdo, tartamo adag lagu jiro oo rag iyo dumar baa ay u tartamayaan kursiga Congress-ka Ilhaan Umar ay ku fadhido, dad badan baa u tartamay runtii oo rag iyo dumar baa isugu jira. Gabar wadanka Iraq ka soo jeedo oo Iraqiyad ana way idin la wadaagay in ay la tartamayso Ilhaan Umar. Ilhaan Umar doorashadii localka ahayd ee aqalka dhexdeeda ka dhacaysay sida warbaahintu ay sheegeen qaar ka mid ah saxaafaduna ay soo xigteen way ku guuleysatay oo nin la tartamayay way kaga guuleysatay laakiin tii banaanka oo cakaaran la isugu imaanayo banaanka taalay waa dhiman tahay taasaa nagu soo foodle qaabkii aan Ilhaan Umar uga aargoosan lahayn waa in falkeeda aan galnaa wax ah ayay qurba joogta Soomaaliyeed ee reer Soomaaliland ee waddanka Mareykanku shirarkooda jaaraayid iyo xafladaha ay qabanayaan ay mar walbaaba ku soo hadal qaadaan ku soo waxa laga doonayaa in aad dabada u tuurta waana dhahraan Umar dabada u tuurtaan oo aanad dooran codkiinana aad dad kale ugu deeqdaan maadaama ay idinka dhigtay dad cadaw ah cadawtinimana idin dareensiisay isla markaasina idin gelisay cuqdad ah dad Soomaali sheeganaya adinkoo asalkiinu u yahay Soomaali hadalku noocaas u yalaa
وإن الله أركو إدى أتهين. You have to show with pride, with your head up, held up high. Baladunia, in a trahid, this is who I am. وإن تستان وحاتهين أو أدهدان كانوا أنيغا. تاسو معناه ذو أي تهي عدكي إلهان عمر أدكو دورنيسين دورشوين كي كلا دوناي كسو قوليستي مردن بيان لو عليني بنان كهلو سارو إسلا مركاسين عدكينا عد كلا أغو ديقا وليغين هوس هاي سو ديقنا إلهي هوس مي نور ديقن هوس إلهي مي نور ديقن. We will become one of the states of the world before long. مالين اون وان نقود دونا ميت كميدا ودامدان دوني دا كويال ودامدان عالم كا ميت كميدا مر اون وان نقود دونا او وان الاقوان سان دونا شعب كا ريسو مالي لان انتا اناغا نوا موقاتو اناغا وحا حكمين كرنا كليا وحي آن ارقنا وحي قرسون ربي با اوك واناغا ناغا قرسون لكن اناغا وحا نوا موقدا كليا وحي مركا آن اندها ناغو خبتين اما ديها ناغو اي مقلين اما سوشال ميديا انكا ارقنا اما بنانكا يا عيو أنا anagu ka markaati furi karnaa laakiin ma xukumin karno qofka bani aadamka qalbadiisa waxa ku jira ma xukumin karno laakiin adiga laga doonaya maanta in aan qaybta comment ku soo qorto hadii aan su'aal ku weydiyo adiga oo sheegaya deegaan ahaan halka aad ka soo jeedo ma Soomaaliland mise Soomaali inteeda kale Ilhaan Umar doorashada soo socota ma uu codayn doontaa waxaan rabaa inaan ogaado dadka Soomaalidu marka laga soo tago siyaasada dadka Soomaalidu waxay isku yihiin iyo sidee isu yihiin inaan ogaano qaybta komitiga ugu soo wadaagi doontaan hadaba waxa isweydiin mudan oo dadka Soomaalidu inay isweydiyaan loo baahan waxa waaye Ilhaan Umar horta ayaa gadaal ka riixaya oo dhabarkeeda dambe taagan oo karki ilaashanayo waa su'aasha isweydiinta mudan Ilhaan Umar sida aad ku artaan muqaalkan ama muqaalo badan oo baraha bulshada la soo gelinayay waxay markastaba step by step ay aad iyo aad qalbiyadooda u soo jiidanaysay wadamada carabta iyo kuwa islaamka aad bay u soo jiidanaysay taasoo runtii ay ku soo jiidanaysay arinta falastiin ka taagan ee shacabka masaakiinta ah oo runtii madaficda aan loo kala abadeyn 24 ka saacadood muddada bilooyinka intaa la eg min 8 bishii October ee sanadii 2023 ilaa iyo maanta oo muuqaalkan aan idinla wadaagayo la dul taagan yahay maadaama ay dadka aad iyo aad ugu nugleed oo ay ka hadlaysay oo dadka u istaagtay oo runtii macnaha meel kasta walaa iyada iyo gabadheeda iyo group ay gabadheeda hoggaaminaysaba aad ogaayeen waxa ay ka sameeyeen jaamacado iyo college ku yaal wadanka Mareykanka ay la socotaan dad badan de macnaha inkastoo mas'uuliyiin badan arintan ay ka qayb qaadanayeen oo ay la dareen ahaayeen shacabka walaaladeen ee reer Falastiin haddana Ilhaan Umar si gooni ah ayay arinteedu buu u ahayd oo u taabanaysay wadamada muslimiinta iyo kuwa carabtaba ay aad ugu taabanaysay taa markaa waxay sababtay kalsooni badan oo markii hore wadamadan carabta iyo islaamku ay kala laabteen inay maanta ayada xaggeeda usoo hanqaltaagayaan oo ay leeyihiin waa gabar muslimada waa gabar muslimada shacabka falastiin bay u doodaysaa inta way soo jiidatay walow markii hore waxyaalo badan oo de dhaqanka islaamka iyo diinta islaamka iyo waxyaalo badan oo khilaafsan lagaga soo horjeeday laakiin waxaad moodaa in sheekada maanta ay xagga dambe u rogtay qodobka kale waxa waaye Ilhaan Umar maanta jaaliyadda reer Soomaaliland ee waddanka Mareykanku haddii ay cod siin waayaan ma kula tahay in codka ay siin waayeen darteed ay u waayi karto kursiga ay u tartamayso oo weliba kaligeed maahan lagula tartamayo ma idan la tahay inay u waayeyso waa su'aal isweydiin mudan jawaabta adinkaan idinka sugaya waxaa la socotaan 585 baa anigu ku qiyaasay Cabdullaahi ahaan inkastoo de aan laygaga fiican yahay dhankaas laakiin qiyaastayda aniga doorashooyinkii dambe Ilhaan Umar ay gelisay 585 dad Soomaaliyeed ba uma codeenba sidii macnaha ay u taageertay nidaamkan dadkan isku jinsiga iyo qoomluudkan iyo sheekadan ay u taageertay dad badan baa kalsoonidii kala laabtay walow haddana markaad aragto gabadhii oo danin cadaana oo gaal oo kale oo balaaya oo iyadii ka sii daran la tartan kula jiro haddana dhiiggii Soomaalinimadii ku jiidanayso laakiin dad badan baa kalsoonida markii hore kala laabtay
تامرك وحكوت سنسا ما دام ضد بدن أو صوماليات أنا أعذن إلهان عمر حدنا نبع بدن يعدد بدن يقص بعض يقول ستي معنى هذا هو حواية إن أنا أباهنن عد قف صومالي أولي هاي حدا أباهتنا وحير وحير أنا أباهنت با معقولة إنك صدق دي جيني مش ويالو صومالي نمي مركي جرت وحكله إن ليجو وبقولك تغيو حدنا ضد بدن أو صوماليات وما أنا أعذن وحنا أمسنا هاي دت كان أي أضوضة أي سكوجنسية أو هذا وليبا وحيلك اللي أضوضة سوى حكم دعاء إن قبله هذا أوري يلاته أما أي جرعته أو أور بلا شرع أي سمسته أو أي يلاته إن إسك سوري ذكرت أبتك دت كي أضوضة كم ده لما روم بوليبا كأحد قبل إن حر لاسي حر أعطه إن عنق أي مركع على شكو قاضي أي حد أنا مرة بعد إسك سوري ذكرته أو نقول عددين عنق إن إلا وإلا نشوا نظام كان أضوضة شيء soo marka taa ayadu ay ka duulayaan dadka Soomaaliyeed bay kalsoonidii ay u qabeen Ilhan Umar kala laabteen laakiin dadkii ay u doodeysay oo cadaanka uu kamid yahay kuun isku jinsiga ay kamid yihiin iyo dad badan oo aan la soo koobi karin oo bilaa diin ama mulxidiin iyo jinni iyo jaal isku daray ay kamid yihiin baa la garab taagan codkoodii soo marka su'aasha aniga aan idin weydiinay waxay tahay oo dadka Soomaaliyeed inaan is weydiino loo baahan yahay Ilhan Umar maanta iska bada jaliyada Soomaaliland ee Mareykanka xagga iska dhig jaliyada Soomaaliyeed isku wada duub haday u xudeen waayaan ma idin la tahay in codka ay siin waayeen darteed Ilhan Umar ay ku waayi doonto kursiga ay ku fadhido qaybta commentiga ayaad igula soo wadaagi doonta waxa kale to rabaa inaad ii sheego jaliyada reer Soomaaliland ama Mareykan ha joogan ama qaarada Yurub ha joogan ama wadamadan kale meel uu ka joogan runtii ereygaas Ilhan Umar dhowr bilood ka hor afkeeda ka soo baxay wuxuu ku noqday nudur nambar buu ku noqday war anagu af Soomaaligina laga soo gaaray oo awiweeshan hebel iyo hebel iyo hebel iyo abwaan hebel iyo abwaan hebel iyo ay naga soo jeedaan sideeba maanta Soomaalinimadeena ay gurgurtan u gali kartaa waxa ay soo istaageen waa mid maanta sababtay in maanta qaar ka mid ah shirarka ay qabanayaan jaliyada reer Soomaaliland ama gudaha joogan ama banaanha joogan Ilhan Umar loogu soo hadal qaato markii Ilhan Umar anuu waxaan dhihi lahaa kulay laga sugi maaye taa waxaan way iga dhaceene hadal waa margi abtiyalo raali ahada kelmada waa laga sugay kulay aniga Cabdullaahan maba sugay laakiin haday inta dhihi leed waa rajaynaya culaysi badan oo dhanka jaaliyada reer Soomaaliland ee Mareykanka ka heysta Ilhan Umar inuu ka digi lahaa aad baa u mahadsantihiin muqaalka ayaan doonayaa inaan idin la wadaago inta aan muqaalada xiga isugu soo laaban doono waxaan idin kaga tagayaa nabadgelyo wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.